casharkii hore waxay ku soo qaadateen sidii table loogu soo dar lahaa kolomyo iyo sida table kolomyadiisa loo bedelo inagoo isticmaalinayay add iyo change. Intaynu gudagelin sida loo bedelo kolomka oo loo delete kareeyo, waxaynu gudagelinaa process la dhaho normalization. Normalization waa processka aad table ka kooban xog soo noqnoqonaysa ugu sii kala jabinaysid table kale. Tusaale ahaan, waxaynu haysanay table la dhaho students oo dhankan midigta waxaynu xigay class iyo klaasyada magacyadoodu. Kaba soo qaad klaasyada magacyadoodu hadday noqdaan 10,000 oo magac. 10,000 kule magac class ka mid ah ayaa damacday inaad magac ka bedeshid. For 1 oo kale ayaa waxaa damacday inaad KS2 oo kale u bixisid. Marka 10,000 ee roobo ma noqonaysa inaad upgrade gareysid oo marba mid aad tiraahdo kana upgrade garee, kana bedel, kana bedel, kana bedel. Taasoo kale cillada ay ku keenaysaa redundancy data ama xogta soo noqnoqonaysa SQL-ka ama databases-ka uma fiicna. Marka waxaan isticmaali doonaa browser loo normalization. Table-ka ayaynu waxaanu kala jabinaa laba table oo ka kooban students table, meesha class name-ku inoogu jiray maanta waxaanu gelinaa class ID, sidoo kale waxaanu sameynaa table la dhaho classes table. Magaca class walba wuxuu leeyahay ID. Tusaale ahaan, Cabdi ardayga la dhaho class ID-giisa waa 1, wuxuu ku xirmayaa form 1 maadaama uu form 1 ahaa. Sidoo kale Aisha form 1 weeye, saasoo kale ayaa isugu xirmayaa. Soo tusaale ahaan, haddaan rabo inaan bedelo class-ka la dhaho form 1, anaan soo celcelin ayaan form 1 soo bedelayaa, kabacdina waxaa isbedelayaa dhammaan waxa lala wixii form 1. Haddaan rabo inaan class-ka la dhaho form 4 bedelo, table-ka class-ka imaanaya magaca uu ka bedelayaa, saameynna ku yeelan maayo ID-gi. Sidoo kale waxaan isku xireynaa inagoo isticmaalnaa foreign-kii class ID-ga iyo ID-gan class-ku wato, magaca danta u bixin karta, labada ayaan isku xireynaa. Marka waa habka aynu uga hortegi karno xogta soo noqnoqonaysa. Ugu horreyn, samkaagi markaas soo daaratid, si aynu u isticmaalno brosskeeni normalization-ka ahaa, basi aad baanu samayn karnaa inaynu kolomka isaga bartisa joogna bedelno oo integer ka dhigno, iyo inaynu kolomka gabisba delete gareyno oo dib u soo samayno. Okay, so casharkan maadaama uu deleting-ka ku saabsan yahay, marka hore waynu delete gareyna. Waxaan leenahay alter table-ka, waxa ka bedel table-ka magaciisa la dhaho student-y, kabacdina waxaan raacinaa keyword-ka la dhaho drop, column raaci maayo, haddaan dano raacin karaa drop ayaan leeyahay class. Column-ka la dhaho class uma baahni igaba delete garee. So k no database selected, waxaan leenahay use database-ka la dhaho score. Cilladda mar walba halkaas kaaga soo baxaysaa. So waxaan leenahay go. Ugu dambeyna waa inaan dhahnaa select all from table-ka la dhaho students. Okay, maanta use ma baahni. Marka waa kan halka wuxuu ka tuuray kolomkii la odhan jiray class. So kolom cusub aynu kusoo darsanaa oo class ID ah. So waxaan leenahay alter, wax ka bedel table-ka magaciisa la dhaho student. Waxaan u baahanahay inaa igu soo dirta add column la dhaho class ID oo integer ah. So after haddaad isticmaalaysidna waxaan leenahay after, waxaan rabaa inuu ku xigo after dhalashada, column-ka la dhaho dhalashada igu xaji oo joiner ha kasoo suka maro. Okay, so uu kusoo daray class ID. Hadda waa inaynu table cusub soo sameynaa. Waa taqaanin sida table loo sameeyo, bal isku day inaad soo samaysid table la dhaho classes oo ka kooban class ID iyo class name. Okay, hadda ayaynu soo samaynaa. Marka waxaan leenahay table la dhaho class. Class waa ka dhigi kartaa, classes waa ka dhigi kartaa. Kabacdi columns-ka ayaan sheegaynaa. Waxaa ugu soo horeeya ID oo ah auto increment, sidoo kale ah primary key. Auto increment macnaheedu waxa weeye mar walba meeshaan joogay waxaad igu dartaa hal oo tirada sii wad. Okay, sidoo kale waa inaan sheegay ID-gan inuu yahay integer. Okay, intaa markaan sameyno waxaan leenahay hacket. Kolomkii labaad ayaanu sameynaynaa. Kolomka labaadna waxa weeye waa name ama class name, si name soo gaabso oo ah isnaguna far car ka kooban 20 ama 15 xaraf. Sidoo kale isaga maanta waxaanu ka dhigannaa mid kugu cusub oo la dhaho unique key. Unique key waxa weeye waa character ama ID wuxuu danamahaada aan soo noqnoqonahay sida email-ka oo kale. Qofka barnaamijyada qaarkood email-kiisa oo kale lama rabo inuu soo noqdo, marka unique baa laga dhigaa. Marka database kuma ogolaanayso laba form 1 oo kale oo isku magaca inay meel wada galaan, ama laba qoraal oo isku tab ah, tusaale Cabdi Cabdi oo kale lama oga. Marka class name-ku lama rabo inuu soo noqnoqdo,
waxaanu ku arinaa waxa ahaayeen duplicate-ka, sida darteed waxaanu ku dhigaynaa unique. Inta markana sameyna waxaan leenahay select all from class, waa inuu inoo sameeyey table-ka la dhaho class. Okay, go ayaanu leenahay, wuxuu inoo sameeyey classes sida halkan u jeedaan, id iyo name ka kooban. Marka waxaan rabnaa inaan xog ku darno, waxaan leenahay insert into classes table-ka la dhaho. Kabacdi column-kan sheegaya aan rabo inaan ku daro, maadaama id aan ugu baahnayn, id-gu auto-increment yahay. Waxaan u baahanahay cname oo class name inaan ku daro values qiimayaashan soo socda. Values-ka marka waxaan leenahay tusaale ahaan waxaan ku soo darnaa class la dhaho form 1 hackat. Okay, maadaama string yahay magacu form 2, saasaynu sii wadaynaa ilaa aynu ka gaarsiinayno afarteeni class oo ugu dambeeyay form 4. Kabacdina waxaan ku soo xilinaa qoyska weynaa ee statement-iga SQL-ka ahaa. Intaa markaynu samayno, waxaan leenahay go. Soo ujeedaan wuxuu ku soo daray form 1, form 2, form 3, form 4. ID-yadoodana waa aragtaan auto-increment maadaama aynu ka dhignay automatic bay isu beddelay. Marka waxaynu sheegaynaa oo kale unique shaqada ay ku qabanayso. Tusaale ahaan, waxaan rabaaba inaan soo celiyo form 1 aan dib ugu soo daro. Hadda form 1 hore ugu jiray, waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo daro qiimaha la dhaho form 1 aan ku soo daro table-kayga la dhaho class. Soo markaynu go dhahno, cilada ayaa timi. Cilada haddeen halka akhrayn wuxuu leeyahay duplicate entry form 1-kii oo ah magaca. Marka lama ogola inuu duplicate soo noqnoqdo magaca form 1-ku. Haddaynu form 2 gelinana, sidaasi la mid ayuu inooga diidayaa. Haddii laakiin form 5 gelino aan jirin oo aan hore aynu ugu darin, wuu ku darayaa. Oka form 5 ayuu ku daray, kabacdina soo selecti garayna. Intaasi marka waa table-keeni kale. Sidee baynu iskugu xidhi karnaa inuu casharkeena dambe u gudbeynaa? Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.